ባላለሁኝ የመጣሁት ከክልል 5 ከ9ኙ ዞን ዋሲዲ ሐራዳ ወደንከ ኢትዮጵያ ጀፈደ ፋኑ ወህሪስ ወይን ኳ ማሙልከ አቢያ ኢትዮጵያ ምነት ማ ወሐሉጉ ግዲላየ ዋቀቢል ምነት ድጉዲሃና ያሉጉ ግዲላሃያ ሶማላሃና ያሉጉ ግዲላሃያ suragal ma tahay in kooxda ay qabsato taada dalka hay'ad tahay caqabadaha ugu badan ee xilligan sida uu wasaaraha dalkaasi u maraynaya dhibaatooyinka ka taagan wadankiisa qodobadaasi ayaad kula socod doontaan falanqaynteena fadlan nagu soo biir hadii aad nagu cusub tahay jabhada faano ee qoomiyadda amxarada ayaa todobaadkii la soo dhaafay guulo ka gaartay dagaalo xoogan oo ay la galeen ciidamada militaryga ee dalka Ethiopia. Waxaan u suura gashay inay la wareegaan saddex deegaan oo ka tirsan magaalada Gondar oo ah magaalada labaad ee ugu weyn ee gobolka ismaamulka amxarada. Deegaanada ay la wareegeen ayaa dhabar jab weyn ku noqotay militaryga Ethiopia xilli ra'iisul wasaaraha waddankaasi uu ku jiro jahwareer siyaasadeed oo ka haysta qaybaha gudaha iyo dibadda. madaxda milishiyadka faano ayaa dawladda federaalka ah ee dalkaasi ku eedeeyay inay go'doomiyeen gobolkooda isla markaana ay tacadiyo iyo dhibaatooyin kale ka geysteen halkaasi jabhada faano caqabad ugu weyn ku noqotay dawladda Ethiopia ayaa dagaal kula jirtay ciidamada dawladda muddo sarada iyadoo kooxda ay ku biireen ciidamo gaar ah oo u lahaa ismaamulka amxarada kooxdan oo aan lahayn hoggaan sax ah ayaa kordhiyay weerarada ay ku qaadaan ciidamada dawladda taasoo u suura gelisay inay guulo gaaraan isla markaana ay la wareegaan deegaano hor leh Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed oo isku daygiisu uu yahay in qaab xoog ah uu ku muuqoonayo jabhada ayaa ilaa iyo sanadkii hore ku fashilmay xal u helidda mushkiladda ka aroosan waddankiisa faano oo hore u sheegay inaysan marnaba ogolaan doonin in wax wada hadal la nabadeed ah ay la gashay dawladda ayaa rajo weyn ka qaba inay gaaraan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Ethiopia isla markaana ay xukunka ka turaan Abiy Ahmed hoggaan mideysan oo aysan lahayn faano iyo taageero la isku halayn karo oo ay ka haysato qaar ka mid ah ururada kale ee mucaaradka ee ka jira dalkaasi ayaa loo arkaa inay ka mid tahay dhibaatooyinka ugu badan ee ay la kulmi karaan kooxdaasi sida ay sheegeen qubro ka faalooda arrimaha geeska Afrika. Faano oo la aasaasay sanadkii 1930-kii xilligii gumeysii Talyaaniga uu duulaanka ku soo qaaday Ethiopia ayaa sanadkii 2022 garab weyn u ahayd Abiy Ahmed xilligii uu weerarka ku qaadayay ismaamulka Tigreega ee waqooyiga waddankaasi iyadoo ujeedka kooxda uu ahaa in ay ka argutaan dhibaatooyinkii ay hore ugu geysteen qoomiyadda Tigreega ee dalkaasi ka tirinayay intii u dhaxaysay sanadihii 1990-kii iyo 2018-kii xiriirka jabhada faano iyo dawladda ayaa meesha ka baxay sanadkii 2022 kadib markii ay heshiis gaareen TPLF iyo dawladda dhexe ee waddankaasi urur u dooda xuquuqda aadanaha oo fadhigiisu yahay dalkaas Mareykanka ayaa warbixin ay dhawaan soo saareen waxay ku sheegeen in gobolka amxarada ay ka dhaceen dilal gobodfallo kufsi iyo weliba dhibaatooyin kale oo kalena xuquuqda aadanaha oo lagu eedeeyey in ay galeen ciidamada dawladda dadka darsa arrimaha bariga afrika ayaa tilmaamay in Ethiopia ay cagta saartay waddadii burburka marka la eego sida ay wax u socdaan ra'iisul wasaare Abiy Ahmed oo sanadihii dambe la soo baxay dhaqan ku salaysan kaligii tirisnimo caburin iyo adeegsiga awoodda xukunka ayaa ah sababta ugu weyn ee keeni karta kala taga waddankaasi sidoo kale ayaa waxaa Abiy Ahmed uu dhibaatooyin xoogan kala kulmayaa siyaasadda arrimaha dibadda oo waxa ay si weyn isku hayaan qaar ka mid ah waddamada gobolka gaar ahaan kuwa geeska Afrika oo ay ugu horeeyaan waddamada Soomaaliya iyo Eritrea jahwareerka kale ee haysta ayaa waxaa ka mid ah in qaar ka mid ah dalalka uu taageerada ka heli jiray ay ku soo rogeen xayaado dhowr ah kadib markii lagu eedeeyey inuu fulin waayey dhammaan ballanqaadyadii uu hore u sameeyey oo ay ka mid ahayd oo ahayd inuu wax ka qabto caqabadaha ka taagan gudaha dalkiisa burbur ku yimaaday Ethiopia ayaa loo arkaa mid halis weyn ku ah waddamada ku yaala bariga qaaradda Afrika maadaama dalkaasi uu yahay waddanka labaad ee ugu dadka badan qaaradda Afrika isla markaana ay ku nool yihiin
إلى إسدية قوميدود